dhegeysi biyo ballaarin wasaaradda biyuhu ay ka samaysay gobolka saaxil isla markaasina loo qoday 9 ceelbiyood oo cusub oo magaalada berber ay biyaha uga iman doona iyadoo wasaaraddu gacan ka helaysa hay'ada kale munaasabadani waxa ka soo qayb galay wasiirka horumarinta wasaaradda biyaha gudoomiyaha gobolka saaxil maayirka magaalada berber xogayaha fulinta dawladda hoose qayb ka mid ah bulshada reer berber iyo waliba mas'uuliyiinka kala socday shirkadaha gobolka saaxil sidoo kale iyaguna waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay shirkadda ceelashaasi 9 ka qoday Al-Ihsaan ugu horeeyay waxa mashruucna biyo ballaarinta ka warbixiyay sidowaha wasaaradda biyaha ee gobolka saaxil iyo maareeyay ku xigeenka wakaaladda biyaha ee berber waxaan ku dhaafrayna mashruuc oo laba mashruuc oo balbalaadhan oo lagu fuliyay degmada berber mashruucyadii ee lagu fuliyo Soomaaliland ee biyo ballaarin ama system min beeb la dhigo ugu waweyna doonaha baalaydmo kuwaasoo hay'adaha naga kaaba wasaaradda ka taageera aanu uga mahad celinayno sida ugu lahaa in mashaariicda inta laga laysla fahmo wixii duruuf ah iyo wixii ujeeddo ah ee dadka looga baahdana inay dhankooda ka qabtaan wixii madaxda looga baahdana madaxdu waa la diyaar in gacmo la isqabsado ayuu ku soo koobi lahaa maanta halkan ku dhaafuraynaa laba mashruuc oo waaweyn oo ku kala yaala meesha la yiraahdo oo kala gumaaree iyo magaranaysaa ee kala jab haddii aan ku horeeyo kala jab waa ceelasha imika aragtana halka idinka muuqda waa afar ceel waxa maalgeliyey oo inoo maalgeliyey shirkadda Al-Ihsaan iyadana aad si aad iyo aad uga mahadnaqayno mashruuca labaad ee aan halkan ku dhaafurayna maanta waa mashruuca aan gabyan ka nagaa lahayn ee ka duwan oo isagana la yiraahdo kala gumaaree mashruuca waxa inoo maalgeliyey hay'adda dhammeeyay shirkadda yacna dhammeeyay DP World ay inoo maalgelisay imikana berrito waxa bilaabaysaa insha Allah in xiriirintii sidoo soo xil lahayeen biyo ay u iman lahayeen garansay magaalada Abdullahiyeen dad kale iyaguna intii munaasabadu ay socotay hadal ka soo jeediyay waxay boogaadiyeen wasaaradda biyuhu si aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahano dhaafurkan uu sameynayo mashruucan DP World ay imika dhaafurayso iyo mashruucan hore ee hor socday shirkadda aadka loo amaanay Al-Ihsaan lacagta la sii gelisay ma baan ugu mahadnaqayaa unugnay berber biyo daruuri bay leeyihiin waa dhabarta maxay tahay gobolku uu leeyahay haddaan biyo jirin magaalada Nairobi kama jirto waa durfa gaar ah uu leeyahay waxa uu ka mid yahay ka daabshi lahaan ka shirkad ahaan wada shaqayn dhow oo wanaagsan ayaa waxa ay naga dhaxaysaa wakaaladda biyaha berber hore waanu la soo shaqaynay waqtiyo adag oo kala duwan imkana diyaar waxaan u nahay mar walba inaanu ka qayb qaadano horumarka gobolka degmada guud ahaan gobolka Dirsaaq Cismaan oo isaguna ka socday shirkadda Al-Ihsaan ee 9 ceelbiyood qoday ayaa isaguna ka warbixiyay ceelashan iyo xilliga lagu soo xiriiri doono biyahooda magaalada Berber shirkad ahaan inaanu mahadnaqno wasaaradda horumarinta biyaha oo ay mashruucan iyadu ah cidda loo shaqeynayo iyo wakaaladda biyaha berber iyo shirkadda fulisay shirkadda fan garaynaysa baan u jeedaa DP World oo ninka adeega ahaa Super Chai nagala joogo waan u mahadcelinaa thank you very much Balan inta kadib mashruucan maanta ayaa contractkiisu bilaabmayaa waatan xafladdiisi aynu u joogno haddii ilaahay dhaahdo sidii annaga horena lagu bartay runtii ma fiicnaa inaanu annagu isfaanne dadku wayna arkayaane inaanu mashruuca aanu imiga ku guuleysanay aanu kasoo dhex baxnay shirkadaha kale magaalada berber loo qabanayo insha Allah sida ugu fiican ugu dhaqsiya badan u fulino taas waa mid maayirka magaalada berber xogayaha fulinta dawladda hoose gudoomiyaha gobolka saaxil oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay waxay soo dhaweeyeen biyo ballaarinta wasaaraddu ay samaysay maanta runtii haddaan nahay maamulka degmada anaga farxad weyn bay noo tahay daahfurka iyo ka qaybgalka labada mashruuc ee isku saaran ee kalgumare iyo kala jab waxaan markaa horeysa u mahadnaqaynaa Ilaahay marlamaadka wasaaradda khayraadka biyaha oo hoggaaminaya wasiirkuna uu mahadsanahay wasaaradda biyuhu iyo dhammaan shaqaalaheeda iyo wakaaladda biyaha iyo maamulka uu mahadsanahay sidii iyo tubta lagu talagalay inuu wanay aan wax kala sugeynay ayayna ugu wadaan inagana shacab ahaan mahadin ay lacashano oo aan walba mar walba ugu mahadcelino ayaa laniga doonayaa bilaad sarka biyaha meesha ka jiray aanay su'aalo badan baa nafteeda
وحلقنا حبايا حتى العقدن أنك سو اللي هي كونكتشن كهذا أبي بيوه ما أنت عينه مشروع أنك حرينه وح يضو عرال كنا لقوا قرشية في الصومال لأن ومالا كنا لقوا قضي وهو ديقال لأنا نقوا كسو جيدا فتيرا يعني العقدة الديني وضبطنا عليك إيو قبل كإيو ماير كإيو بي بي ويل أقول ورا العقدة اللي بربراع عيال الله قوة دي حكمة سمين ميسا تطريق لواتين كيلو بترتي واحد لقوا سو كونكشن لقوا سمينينا مالك كل كذي نكون تدريس تدريس بقاعد لحقت هذا سوء عرف فر بضم بانكرا كل ماي لكن هو سوء علم ومال كم مدر أو بيدل خيره شعرك جدا أما ده تكون الحياة طبعا وعلى جو قارة وسمال اللي أنت كلا أي كل اللي يكجدو تاسنا وطن